taliye ku xigeenka ciidanka daraawiishta dalada Puntland ahna kusimaha taliyaha General Saciid Axmed Maxamed Saciid Shoode oo ay weheliyaan saraakiisha kale ee taliska oo kulan ku yeeshay xarunta Kontoniya Afraad oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada difaaca Puntland ayaa ka hambalyeeyay maalinta 12ka Abriil ee ku beegan markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha oo hambalyo u diray guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan saraakiisha iyo askarta ciidamada difaaca Puntland waxa uu ka sheekeeyay taariikh ku saabsan sidii lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay gaareen iyo waliba sooyaalka ciidamada daraawiishta Puntland iyo waxqabadkii ay sameeyeen muddadii ay jireen. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka daraawiishta Puntland waxaan halkan hambalyo ku aadan sanad guurada 1999aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u diraya taliska guud ee ciidamada hoggaamada kala duwan abaanduulayaasha ciidamada saraakiisha saraakiil xigeenada alif leeyda guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada daraawiishta Puntland waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku duubnidii iyo tababarkii sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay keentay inay awooda dalka la wareegaan 25 sarkaal oo ka socda ee ciidanka aqalabka sida taariikhdu markay ahayd 1969kii ee uu hoggaaminayay sareeyagaas Maxamed Siyaad Barre iyagoo markaas ka faa'iideystay geeridii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke qoritaankii iyo hirgelintii safka iyo hirgelintii farta Soomaaliga inay noqoto luqada qaranka 1972-gii taariikhda ciidanka daraawiishta waxaa la aasaasay kadib markii la dhisay dowladda Puntland 1988-dii difaacadii ugu horeysay ee ciidanka daraawiishta lagu aasaasay waxay ahayd 2500 oo askari oo ka kala yimid gobollada Puntland ka kooban tahay waxaana tababarka difaacada koowaad loo xiray 1999-kii Juulay 2000 sanadkaas oo ciidanku dowlatus iyo gaadka ciyaar ku sameeyay dhammaan gobollada Puntland. Ciidanka daraawiishtu wuxuu qabtay gobolka Sool bishii Maarj 2004-kii. Dhismihii iyo gacansiintii ugu horeysay dowladda federaalka waxaana saldhig u ahaa ciidanka daraawiishta oo suurtageliyay in xamar xukuumadda la gaarsiiyo. Ciidanka daraawiishtu wuxuu ka fuliyay hawlgallo badan buuraleyda calmadow kuna guuleystay sidii loogu talagalay jebintii cadowga maxaakiimta iyo al-shabaabka ee soo weeraray gobollada Puntland aagga mudug taariikhdu markay ahayd 2006 December. Waxaan kale oo u ducaynayaa dhammaan intii ku naafowday iyo intii ku dhaawacantayba ee ka tirsanayd ciidanka daraawiishta halganka ay ku daafacayeen dalkoodana wax ku noqday in Ilaahay wixii dhintana janiyo raxmo siiyo wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay kar uga baryayaa.